warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo saakay kooxda al-shabaab ay ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka galcadda oo qiyaas ahaan saddex boqol toddobaatan iyo shan kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada muqdisho ugu yaraan todoba ruux oo uu ku jiro taliyo ku-xigeenkii ciidanka sida gaarka u tababaran ee danaba ayaa lagu soo waramaya in ay ku dhinteen weerarkan laba bayaan oo siyaabo kala duwan uga soo kala baxay dowladda federaalk soomaaliya iyo kooxda al-shabaab ayaa looga hadlay weerarkii galcad iyadoo labada dhinacba ay sheegteen in midba midka kale uu khasaare gaarsiiyey bayaan baxay, finta, Somalia, shegay, xuga, bien, ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xooga ay iska caabiyeen weerarka uga yimid al-shabaab islamarkaana halkaasi ay uga dileen ugu yaraan boqol ka mid a ururka al-shabaab bayaanka wasaaradda ayaa lagu xusay in weerarkii saakay ay ku dhinteen ugu yaraan todoba askari oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka dhinaca kale qoraal kooban oo ka soo baxay kooxda al-shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahanada ururka ay weerareen saldhigga ciidanka danab halkaasna ay ku dileen boqol konton iyo sagaal ruux oo isugu jiray askar iyo saraakiil kooxdu waxaay sidoo kale sheegatay in ay qabsadeen isla markaana ay gubeen afartan iyo shan gaari oo nuoca dagaalka kadib weerarkii saakay saldhigga saakay weerarka lagu ekeeyey ayaa haatan waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka wararka ayaa sheegaya in duqeymo xoogan ay ka dhaceen deegaanka galacad ee gobolka galgaduud kooxda al-shabaab ayaa u muuqata inay kordhisay weerarada aargoosiga waxaana toddobaadkan gudahiisa ay weeraro qaraxyo u badan ka fuliyeen gobolada hiiraan galgaduud iyo shabeellada dhexe si kastaba hawlgallada haatan ka socda gobolka galgaduud ayaa u muuqdaa mid la laga soo hooyay guulo maadaama al-shabaab toddobaadkii lasoo dhaafay laga qabsaday deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ku yaala gobolada galgaduud iyo mudug ee bartamaha soomaaliya